qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Kariin Dabeyl weyna gobolka Sool ayaa isku soo baxay inay daroonkooda ku muujiyaan taageerada heli iyo hoobale ay la garab taagan yihiin maamulkooda Khatumo iyo sida ay uga soo horjeedaan odayaal magaca deegaanka ku abtirsada oo u kala gooshay Soomaaliland iyo Puntland. Odayaashan ayaa sheegay in marxaladda socodka la dhaafay waqtigan ay maamul ay leeyihiin dadka reer Sool sanaag iyo cayn dibadda loo taagay, kaasna in la iimaansado loo baahan yahay. Waxaana dareenkii odayaasha uu ahaa sida tan: halkani goobtani waa Kariin Dabeyl weyn, magaalada Kariin Dabeyl la yidhaahdo oo degmo u dhiganta oo ka tirsan qaybaha Khatumo State. Dowladda aan samaysanay haddeer uu madaxweynaha ka yahay Cali Khalif Galayd, waanu taageeraynaa Ilaahay mahadiis. Waxaanu nahay dadkii Khatumo oo Kariin Dabeyl weyn degan, buurtidii odayaashii dhalinyaradii waayeelkii oo dhan baa fadhiya. Ciddii tidhaahda Kariin Dabeyl weyn waa Soomaaliland ama waa Puntland run ma sheegayso, waxay sheegaysa waxaan jirin. Saa daraaddeed waxaan ummadaha u sheegay inaanu nahay qaran jira oo Khatumo la yidhaahdo, magaceedu ku salaysan yahay dhulbahanti jiray. Geel iyaga markaan ka dhalin jiray, markaan ka soo bixiyo dhasha nilgaha iyo awrta iyo markaan ka soo bixiyo, xuub baa afka kaga marhaan jiray. Xuubka intaan afka ka qaado yaan shafkana ka garaaci jiray. Puntland iyo Soomaaliland annagaa xuubka afka uga qaadnay, shafkana ka garaacnay. Marka maanta inay far noogu yeedhaan, far inay maanta noogu yeedhaan waa waxaan suurageli karay. Annagaa marka waxaan leenahay haddaan xuubkii afka uga qaadnay, shafkana ka garaacnay, hagardaamada ha naga daayeen baan kula talinayaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo dadka Islaamkaaba, haddaanu nahay dowladda Khatumo State of Somalia, waxaan u sheegaynaa horta dadka faragelinta nagu haya ee ka soo duulay Hargeysa, waxaanu leenahay dad walaalaa baynu nahay, dad Islaama baynu nahay, waxaanu leenahay naga daaya gardarrada iyo duulaanka naga daaya baanu horta marka hore leenahay. Waxaanu leenahay walaalayaal, idinna maamulaa tihiin, annana maamul baanu nahay. Gardarrada iyo faragelinta iyo marba dad u yeedhashada dad loo yeedhanayo la leeyahay kaalaya saxaafadda ka hadla, waxaanu leenahay ha nagala baxo ninka Hargeysa tegey iyo ninka Garoowe tegey, iyagaa safara, annagu maanu soo dirsan, namana metelaan. Haddaad awrayo ogow wuxuu soo saari kartaan u soo saara, laakiin annagu waxaanu nahay Khatumo State of Somalia, maamulkaasaanu nahay. Meel kasta oo joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Khatumo dal iyo dibadba, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa kanaalka Universal oo noo fududeeyey inaanu kaga hadalo afkaartayada, isagana isagoo salaamaya. Waxaan leeyahay Puntland iyo Soomaaliland odayaashii dhowaan aaday nama matalaan, haddaanu nahay Khatumo State of Somalia. Nahay maamulkayaga ayaan ducad u nahay, wixii ku wanaagsan waa nagu wanaagsan yihiin, wixii ku xunna waa nagu xun yihiin. Waxaan u sheegaynaa maamulada hareeraha naga xiga, qofku waxa weeye waa shaqo tagi karaa. Maraykan dad Soomaaliyeed bay shaqo tagay, waa askar Ciraaq bay ku dhintaan, Afghanistan bay ku dhintaan, nigu mushaarkiisa meeshuu dan u aadi karaa. Wararka Universal deegaanka Kariin Dabeyl weyn ee gobolka Sool.